gabadhaasi dadka horta bulshada inta ugu badan waxa tiraahdaa waad isku eegtiin laakiin anigu weli waan raadiyaa halkaas kaga eegnahay kulli waa gabadh walaashay kala hadaan isku eegnahayna waxaan leeyahay hambal iyo kulli dadku maris kaga dhawaan doonaa ugaad meel qalin jibin iyo qalin jibin متانتي ديون داود يا البربر كي واحد تاجن إن معي يوسف أو كم إذا أردي ما أنت كقل شيء بسي جامعة دا إن رفتي فالي إن أقارن بل نمعو كوسو إن كوسو دو إم تي بي وان كده وهاي إم تي في محل يا دي بدو مهد سنتي هنا أنا كمان تكو فرح سامي إن كقل شيء بيا جامعة دا رفتي فالي ولا لو إن أجرا أنت أدخل كفر دي سورة لك قاضي بره بالشالة دي تذكر قاركود وحيل هايين فنان ديوك بدرك سباق لنشبي سي إن أنا تسمسوا قاعد walaal arintaa waan ogaa laakiin gabadhaasi dadka horta bulshada inta ugu badan waxay tiraahdaa waad isku eegtiin laakiin anigu weli waan raadiyaa halkaas kaga eegnahay kolay dee anu isma camiri karo laakiin waxay dadku iga arkayen waa isku eegtiin bay igu dhaadeen marka erar baa igaga jira hayaan waxbarasho oo sanad qaatay baad soo waday in maanta inaad halkan soo gaadho oo munaasabadii qalin jibintaada waxaa sodada oo waalidiin isku jiraan aad soo gaadho maxay kaaga dhigantaa والله aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waayo waxa jirtay waqtiga aan soo maray heerkan inaan soo gaaro aad baan ugu rajaynayay waanan ku faraxsanahay inaan in badan heerkan kale soo gaari doono maanta aad baan ugu faraxsanahay hadii aan ku raahdo ciid waxad ku taahdaa waad mahadsantii munaasabada farxadaada awgeeda yaad odhan lahayd والله waxaan odhan lahaa horta laba qof aan odhan lahaa mid waa waalidkayga aniga dhalay waalidkayga labaad oo igu soo tabcay oo heerkay soo gaarsii jaalnimay iga soo saaro macallimiintii iyo gudoomiyadii walana hambal ayaan leeyahay wad mahadsantiin baan leeyahay maanta heerka soo gaaray iniga ayaa ka dambeeya guushayda iniga horumar waan leeyahay in maadaama dadku leeyihiin ugu badan aragsi baa qalin jabisay dadka adiga ugu badan aragsan isku gan khaldaya maxaad leedahay waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac aid1a